فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. ولا ليال شلي تولى سيدي عينو صوب لوني وحينو صوب لوني الدروس يعشر كصاب سن وأنو كجشة كان في قصص القرآن قصوين كقرآن شلي وحينو سوق هذا النهر نعى حداني حسوسية بركمدا intii ugu muhiimsanayd waxay ahayd in qisooyinka quraanka loo qaybiyo 3 qaybood. qaybta koobaad ay tahay qisooyin la tacalluqa oo la xiriira dhacdooyinkii dhacay waqtiyadii hore, yani dhacdooyinkii dhacay waqtiyadii hore sida asxaabul kaafi, asxaabul fiil, asxaabul ayka, asxaabul ukhdud, dhacdooyin la xiriira nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam iyo dhacdooyin ka waramaya anbiyada. marka insha Allah ta'ala inaguna inta bisha ramadaan aynu ku jirno badankii darsigeenu wuxuu la xiriiri doonaa dhacdooyinka la xiriira dhacdooyinkii dhacay waqtigii hore ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka inoogu xusay. dariska ugu horeeya ee maanta aynu qaadanayno wuxuu ka waramaya aabaheen aadam alayhi salaam. Ilaahay subhanahu wa ta'ala ashyaadii ugu horeeyay ee Allah tabaaraka wa ta'ala uu abuuray waxa kamida qalinka, nuun wal qalami wama yasturun. Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka uu qalinka abuuray ilaahay qalinka wuxuu ku yiri uktub wax qarbu ku yiri kadib qalinka jawaabaya wuxuu yiri wama aktubu ya rab ilaahayo maxaan qoraa. kadib ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu farayaa qalinka inuu qadarka uu qoro dhammaan waxa ku dhacaya dadka min khayrihi wa sharrihi inuu qoro. sidoo kale waxyaabihii ugu horeeyay ee Allah tabaaraka wa ta'ala uu abuuray waxa kamida carshigiisa oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka sareeyo. waxa kaloo kamida biyaha oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala wa kana arshuhu 'ala al-ma, arshiga Allah tabaaraka wa ta'ala uu ka sareeyaa biyaha. waxa kaloo kamida bayt al-haram oo loo yaqaan xajka. afartaa shay waa ashyaadii ugu horeysay ee Allah tabaaraka wa ta'ala uu abuuray. nabiyullaahi aadam alayhi salaam ilaahay 25 jeer ayuu ku xusay quraanka, waxaanu ku xusay suurado kala duwan sida baqara, aala imraan, maa'ida iyo a'raaf iyo suurado kale. taasuna waxay cadaynaysaa sharafta iyo maamuuska uu mudan yahay aabaheen aadam alayhi salaam. culimadu waxa ay isweydiiyaan nabiyullaahi aadam ma wuxuu ahaa nabi mise rasuul ayuu ahaa. kadib waxa lagaga jawaabaya xadiiska nabi maxamed uu lahaa nacam nabiyyun mukallam, haa waa nabi laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu la hadlay. nabiyullaahi aadam alayhi salaam intaanu Ilaahay abuurin arlada iyo adduunka may cidi joogtay. haa waxa ku noolaa sida uu qoriyo ibn kasiir uu ku qoriyo kitaabkiisa al-bidaaya wa nihaaya waxa jiri jiray duul loo yaqaan al-han wal banna. al-han wal banna waxay kamid ahaayeen dadkii hore kadib arladay fasahaadiyeen. kadib Allah tabaaraka wa ta'ala jinka ayuu u soo diray, kadib jinka ayaa baabiyay. haddana waxaan arki doonaa iyadoo Ilaahay subhanahu wa ta'ala jinka uu ku tilmaamayo inay mufsidiin yihiin. intaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala nabiyullaahi aadam abuurin Allah tabaaraka wa ta'ala malaa'iktu la hadlay, su'aal ayuu weydiiyay. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. إلهي ملائكته وحو كل يهي أرلدا وحان كييليا خليف كاسو لوغا جيدو إن دولك لا سي كلا دخلايو من جيل إلى جيل لو سي كلا دخلايو.
kadib malaa'igtu waxay ku jawaabeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa ilaahay ma waxaad ka yeelaysaa dhulka cid baabiisa oo fasahaadisa oo dhiigga daadisa marka malaa'igtu waxay hayaan warkii dadkii hore sidii alxanna walbanna iyo jinkii hore warkooda hayaan kadib allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabayaa innii aclamu maa laa taclamuun waxaan ogahay idinku waxaanad ogeyn allah tabaaraka wa tacaala jinka wuxuu ka abuuray min naari samuum dab holcaya ayuu allah tabaaraka wa tacaala uu ka abuuray sida cabdulaahi ibn cumar ibn khadaab uu soo warinayo kaanat iljinnu qabla aadam bialfay caam jinku nabiyullaahi aadam 1000 sanay ka horreeyeen fasafaku dimaa waxay daadiyeen dhiiggii فبعث الله جندا من الملائكة فضرضوهم إلى جزائر البحور كذب إلهي وحو صدر عيد الملائكة كذب جسيرة ده وحا لو إريه بدها يا لو إريه ما ننش معاه أيا الله تبارك وتعالى آبهن آدم وأبوري سلو سورنا يا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وارضاه ونصو صار يا حديث كمسلم وحيلي خير يوم ضلعت فيه الشمس يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها مالين عبعيد صوب حدو ما جرت مالين كخير بدن مالين كجمعها الله تبارك وتعالى مالين كاسبو آدم أبوري مالين كاسبا جنة اللي إسلام مالين جمعها لغا سو ساري جنة sidoo kale xadiis kale uu soo warinaya Abu Hurayra wuxuu yiri maalimaha kamida ayaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam gacanta ayuu qabtay kadib wuxuu igu yiri khalaqa Allahu turbata yawm as-sabti Allah ciida wuxuu abuuray maalin sabtiya wa khalaqa fiha al-jibala yawm al-ahad wuxuu ku dul abuuray buuraha maalin ahada wa khalaqa shajara yawm al-isniin wuxuu abuuray dhirta maalin isniina وخلق المكروه يوم الثلاثاء وحو أبوري دبته مالين ثلاثاء وخلق النور يوم الأربعاء وحو أبوري إفتينك مالين أربعاء وبث فيها الدواب وحو كسي لحداية الدواب من الحيوانات والإنسان وحو كسي لحداية مالين خميسة وخلق آدم بعد العصر من يوم الجمعة نبي آدم وحل أبوري مالين جمعة بعد العصر أيا الله أبوري نبي الله آدم عليه السلام مركي لأبوري سيدا وصورنا يا أبي موسى الأشعري ونسو صار يا ترمذي وحوري الله تبارك وتعالى مركو أبوري نبي الله آدم عيدي لغا أبوري لما دولكو دنبا لغا سوق هذي ميلكستا إن يربا لغا سوق هذي سيدا أوجد waxaad arkaysaa bilaadanki inuu ku jiro minhum al-ahmar wal-abyad wal-aswad wa minhum al-husna wal-khabisa wad-tayyib waxa bilaadanki aad ku arkaysaa maadaama ciidii meel kasta laga soo qaaday in kii cadda iyo kii madawa iyo kii casaaba ay ku jiraan in wanaagii iyo khayrkii iyo murugadii iyo farxadii bilaadanka dhexdooda ay ku jirto isla xadiis kale uu soo warinaya Abu Musa al-Ash'ari ayaa wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala jibriil buu diray jibriil baa waxa la faray inuu ciid soo qaado markuu jibriil arlada iyo dhulkii yimid ayaa dhulkii jibriil wuxuu ku yiri a'uudu billahi mink an tanqusani minni shay ilaahay waxaan ka magan galayaa in aad wax iga nusqaamiso ama aad wax iga badasho kadib jibriil waa iskaga tagay haddana Allah subxaanahu wa tacaala Mikaa'il buu soo diray sidii sileeg ayaa dhulkii ilaahay subxaanahu wa tacaala magan galay haddana Mikaa'il waa laabtay haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku mawdkii buu soo diray sidii sileeg buu dhulkii ilaahay subxaanahu wa tacaala magan galay laakiin Mikaa'il wuxuu ku jawaabay waxaan ka xishoonayaa in amarka ilaahay aan caasiyoon laabto kadib wuxuu soo qaaday ciidii buu isku walaaqay ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u keenay
markii Allah tabaaraka wa tacaala loo keenay ayaa shaygii ugu horeeyay ee nabiyullaahi aadam laga abuuray wuxuu ahaa lafta loo yaqaan cajabudam oo noqonaysa af Soomaali laf dhurug lafta dheer ee dhabarka ee loo yaqaan laf dhabarta ama backbone-ka inta ugu hooseysa ayaa loo yaqaan laf dhurug waana laf saas oo kale u samaysan waana lafti Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa shaygii ugu horeeyay Allah tabaaraka wa ta'ala nabiyullaahi aadam uu ka abuuray قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما رواه البخاري كل ابن آدم يأكله التراب إلا عجب الذنب منه خلق ومنه يركب بالآدم كدمانتي مركا حباشا لقليو ويعون سعيد إلا مركا لقي ما دلفت الله يقان لفدرغ ولفت الله ضدك وكأبوري حتى ونمركا قيامها أي قادو ولفت الله روح له وكها فوفيو كدب الآدم كواي كسو بحيان حبالها الله تبارك وتعالى آدم سائن صوح حسني وحو كأبوري عيدا مالها كردوان لغا كيني عيد ديوان لقوي وحي نقطي طينا لازبة دوبقو ينبي نقطي حتى أنتن إلا أي أرقر مويانتي كذب مدى لدايو من صلصال من حمأ مسنون بين نقطي دوبو أدق أو عد سمينيسا ومكا قعنتا لقود لفتا عد سمينيسا أرقر مونا لي شنكنا وحا لغا أبو رسين صوح حسني من نار السموم دبكا هالعيا ملائكتنا وحا لغا أبو رينور خلقت الملائكة من النور وخلق الجان من مارد من نار وخلق آدم من صلصال كدب الله سبحانه وتعالى مركو نبي الله آدم ودياري موقال كيسي دوبدا لدياري دوبدا شنقريسا سمينسا أورتا لدياري أيها الله تبارك وتعالى وحو الشيغي ملائكة مركا لغوها فالروح ذا فقعوا له ساجدين وسجودا لأن سبحانه وتعالى وحو قعنتي سأقول سمينيا سيانو إبليس لعنة الله عليه آنو كبر السمينين نبي آدم عليه السلام آبهين أفرتن سنو أيو دوباها كدمرك ملائكته صغر مران ويكعب سونشرين وانا كياعي جرين لكن مركو إبليس صومرو انتو قعنتي خبيث كا سو قادو ايو كلبا او كدفن جري كدib waxa ka soo bixi jiray cod sida jalxada oo kale waxaanu ku oran jiray malaa'ikta la tarhabu min hada fa innahu ajwaf hakayaacina kan maxaa yeelay waa godan yahay waanu maran yahay haddii aniga ilaahay igu sallido waan halaagaya kadib malaa'iktu weydiiyo wuxuu ku yiri أرأيتم هذا الذي لم تروا منه شيئا من الخلائق يشبه إن فضل عليكم أأمرتم بضاعته هذه شيئا ملائكتين أن كم دهين أو نيشرن عد أو إيجي هذه لا يدين فارو إن أضيعدان ما أضيعيسا كذي ملائكته وحي كل شوابيان نضيع أمر ربنا وحن أضيعنا ربي جيو كذب إبليس وحقوقات كيس لعنة الله عليه إن آنو أديعين إلهي سبحانه وتعالى وحي سوق علي إن روح دي لقوها فوفو روح دي بان لقوها فوفي روح دي وحي كسوق الشيء مضحا مركي سوق علي إلا سنكا هندسي مركو هندسي أي كدهن ملائكتو وحا ترابع الحمد لله كذب وحد الحمد لله الله مهضله كذب الله با u jawaabaya wuxuu ku dhahayaa rahimaka rabbuk rabbiga waa ku naxariistay habana ruuxdu waxay soo gaadhay indhaha wuxuu arkay midhihii jannada ku yaalay habana waxay soo gaadhay jawfkii ilaa halka hoose ay soo gaadhay min laabtiisa ilaa lugaha ay ruuxdu soo gaadhay kadib waa booday nabiyullaahi aadam markii ruuxdu ay wada gashay wuxuu doonay midhihii wax ka cuno halkaana waxay dhahaan culimadu وهلك بالآدنكو وككان فضيتك إنه بالآدنكو فضضاضو خلق الإنسان من عجل تاسنوا أود إلهي سبحانه وتعالى إلهي دوبو أرلي
oon hadlayn oon dhaqaaqayn ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hafuufo ruuxda ay wax aragto wax cunto oy booddo waxaa jirta aragtidaas oo ku jirta cilmiga loo yaqaan biologiga ama cilmigan ka warrama bilaadanka ka warrama waxay tiraahdaa oo loo yaqaan Darwinist theory waa aragti uu nin gaala oo loo yaqaan Darwin uu qoray waxay ka warramaysaa bilaadanku inuu marka hore uu ka yimid jeermis kadib xayawaan uu noqday kadib uu daanyeer noqday kadib uu gororo noqday waana been aanay waxba ka jirin waxaan arkaynaa sida nabiyullaahi aadam uu u soo abuuray iyo marxalaadka uu soo maray nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam xadiis wuxuu ku leeyahay kullukum min aadam wa aadam min turaab dhammaantiin aadam baad ka timaadeen aadamna waxa laga abuuray ciidda kadib markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray oo loo dhammaystiray nabiyullaahi aadam muuqaalkii oo ruuxdii lagu hafuufay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hafuufayaa uuna masaxayaa uuna taabanaya dhabarka nabiyullaahi aadam calayhi salaam kadib dhabarkiisa waxa ka soo daadanaya dhammaan khalqiga oo dhan min awwalihim ilaa aakhirihim ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya kadib marka la soo hor istaajiyo dhammaan khalqiga nabiyullaahi aadam calayhi salaam waa durriyadiisii ayaa wuxuu arkayaa in indhahoodu ay iftiimayaan haddana wuxuu sii arkayaa mid ka mida durriyadiisa dadka hor taagan ee aadka u faraha badan oo mid ay indhihiisu ay aad u iftiimayaan kadib wuxuu dhahayaa yaa rab man haada rabbiyow kaasi waa kuma allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabayaa hada rajulun aakhiru umam innahu daawuud kaasu waa nin ka mida ummadaha kuwa ugu dambeeya waana nabiyullaahi daawuud calayhi salaam ilaahay buu weydiinayaa nabiyullaahi aadam su'aal wuxuu dhahayaa rabbi kam jacalta cumrah ilaahayow imisaad ka yeeshay cumrigiisa kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa in 60 sano laga dhigay cumriga nabiyullaahi daawuud calayhi salaam kadib wuxuu codsanayaa nabiyullaahi aadam calayhi salaam in 40 laga soo jaro cumrigiisa oo 60ka daawuud loogu daro si 100 uu noqdo marka nabiyullaahi aadam ay geeridu u timaado ee malakumowdka u yimaado ayaa wuxuu ku dhaxyaa nabiyullaahi aadam malakumowdka miyaanay 40 sano ii hadhin ayaa uu ku dhaxayaa awalam tucdiha ibnaka daawuud oo nabi aadanow miyaanad wiilkaagii daawuud 40ka adigu aanad siinin halkaana waxay dhahaan culimadu waxa laga fahmayaa laba shay in nabiyullaahi aadam uu wax ilaaway uuna wax diiday waana maanta halkay bilaadanku waxna ka ilaawayaan waxna ay ka diidayaan maadaama aabahood waxna ilaaway waxna diiday kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi aadam markuu masaxay ay dhammaan khalqigii la wada tusay ilaahay wuxuu barayaa asmaadii wuxuu barayaa magacyadii wuxuu barayaa shay kaste magaciisuu barayaa allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur'aanka fi suurati albaqara wacallama aadama alasmaa'a kullaha ilaahay nebi aadam asmaada dhammaanteed buu baray markuu aayadda imaam almujaahid uu sharaxayo wuxuu yidhi callamahu kulla ism waxaa la baray magac walba markii magac kasta la baray ilaahay subxaanahu wa tacaala si malaa'igta uu 10 baro ayuu ku dhahayaa ambi'uuni biasmaa'i haa'ulaa bar ashyaada malaa'igtay ii sheega magacyadooda waxay ku jawaabayaan malaa'igtu laa cilma lanaa ilaa maa callamtana ilaahayow ashyaada aqoon uma lihin ilaa adigu waxaadna bartay mooyaane kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala aadam buu farayaa waxaanuu ku dhahayaa anbi'hum biasmaa'ihim falammaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii aclamu ghayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun markuu aadam u sheega shay kaste magaciisa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa sababtii nabiyullaahi aadam loo abuuray inaan iyagu aanay qaybka ogayn
inaanay ogeyn waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba halkaana waxaynu ka fahmanaa oo dhahan culimadu waxa muhiim ah in qofku hadduu shay arko ku cusub aanu markiiba shar u qaadan تفاءلوا بالخير تجدوه شيء دنك في عنك ايغا دنع خيرك laga yaaba in khayrka aad heshaan waxa kale isla aayada laga fahmaya in hadii lagu weydiiyo su'aal oo su'aasha aanad aqoon u lahayn in aad tiraahdo ma garanayo maxaa yeelay ereyga ma garanayo waa qayb kamid ah aqoonta wuxuu leeyahay imaamkii weynaa Khaliil ibn Ahmad al-Farahidi oo wuxuu ahaa caalim naxwaha aad u takhasusay ayaa wuxuu yiri ar-rijaal arba'a raggu waa afar buur raggu waa afar rajul yadri annahu yadri fadhalika aalim fas'aluhu waan shaygii garanaya oo marka la weydiina ka jawaabaya ninkaas waa caalim buu leeyahay wax weydiiya ورجل يدري ولا يدري أنه يدري فذلك ناس فذكروه ننوان شيء واقرنيا لكن واهل ما مؤو إلاوي وحان أباهي إلا حسوسيو كان حسوسية بولي ورجل لا يدري ويدري أنه لا يدري فذلك جاهل فعلموه ننوان شيء ما قرنيو وانو أغي حينانو قرنين كاسوا جاهل بولي خليل ابن أحمد الفراهيدي ننكا وحبر بولي هاي ورجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذلك أحمق فاجتنبوه ننوى ننبوري وأغي حينانو شيء آنو قرنين وانو كهالليا إساقو شيء آن قرنين كاسوا أحمق بولي وادقن كايس كفو قادا مكاسدا مركا ملائكة الله سبحانه وتعالى وويدي وكوري أنبئون بأسماء هؤلاء أشياء مقعيدة إيشيغا أيا لو باهن يقفك إن أولا شيء آنو قرنين لا علم لي شيء أقون مليه إسلام مسألة دا مكا لغا هادليا جهل لغا أقون دردا وحا لو قيبيا صدح قيبود جهل مركبة يمد بسيطة يمد كامل جهل كبسيط وإنه شيء قفك هلمامي أما إلاوي ولا حسوسين يو من نوع كامله دمان شيء لغا شيكين يقفك ما قرنيو كان والله بريا من نوع مركبة وحن وانا قفك وليغي أنا وحبا محي عن قادم ويان وقفك إساقو شيء عن قرنين حبنا كو أتكيسانيا إنه قرنيو نبي الله آدم عليه السلام مركي لبري أسمادي إلا أبوري حدين دول استاغنو نبي الله آدم قابل عيو اكا سيدا أبي هريرة وصورنيو وإن يسكو وافقين بخاري يا مسلم نبي الله آدم خلق الله آدم على صورته وطوله 60 ذراعا إلهي وحو أبور نبي الله آدم إساقو أو درر كيسو يهي لحدن رندن هو إلا هلكا marka kaas oo 60 ah way hadii si kala aanu dhigo oo loo fahmi karayo oo inuu ku sheegno mitir maadaama anagu mitirka aynu isticmaalno 730 mitir way dhererkiisu ka waa halkan ilaa laamida weey oo talaabo maxay halkan mitir waa hal talaabo weeye marka loo eegayo sidoo nabi maxamed inoo sheegay sallallahu alayhi wasallam markii qaabka loo abuuray lixda dhun ayaa ilaahay wuxuu ku yiri waxa u tagtaa dadka halka fadhiya oo waa malaa'iktii waxaanad ku tiraahdaa salaamu alaykum salaantay kugu jawaabaan waxay noqonaysaa salaanta ehelkaagu ay yeelan doonaan oo u tagay malaa'iktii wuxuu ku yiri salaamu alaykum waxay ugu jawaabeen assalaamu alaykum wa rahmatullah waxaan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka inuu ka fahmanaa in ay tahay salaanta sharciga ay muslimiintu leeyihiin kadib dadku kama suulayaan maalinka la galayo jannada ee qiyaamaha la gaaro in dadka lagu soo celiyo muuqaalkoodii hore ee 60 dhundhun ahaa marka la soo xashriyo ee dadku banka ay maadaan qiyaamaha qof walba wuxuu soo istaagaya isaga oo dhererkiisu yahay 60 dhundhun mitir ahaana 730 mitir weeye saas baana dadku ay ku galayaan jannada falam tasir al khalq tanqus ba'dahu hatta al'an
dadkuna kamay suulin inay sii yaraadaan ilaa maanta ay soo gaadheen in dherarkeennu 1 mitir uu soo gaadho waqti xaadirkan hadda aynu joogno haddii masalada aan barbar dhigno ninka maanta adduunka ugu dheer waa nin Turki ah waxaa loo yaqaanaa Suldaan Kosin wuxuu galay mowqica loo yaqaan Genius Record waa mowqic ama waa buug lagu ururiyo dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhaca caalamka ninka loo yaqaan Suldaan Kosin ee Turkiga ah wuxuu noqonayaa dherarkiisu 2 mitir iyo 50 sentimitir marka nabiyullaahi aadam aan barbar dhigno 35 mitir buu dheeriyaa kadib hadalkii waxa dhaboobaya nabi maxamed sheegay sallallahu alayhi wasallam falam tasil al khalq tanqus khalqigu kama suulayaan inay sii yaraadaan ilaa ay soo gaadheen in dherarkoodu ahaado 0.8 sentimitir waa ninka adduunka ugu gaaban waa nin hindi ah oo loo yaqaan Khatar Taba Magal waa nin hindi ah weey wuxuu noqonayaa dherarkiisu 68 ama 67 0.8 kaynta aynu soo dhaafno waxaanu imanaynaa in malaa'ikta ilaahay subhanahu wa ta'ala uu farayo in nabiyullaahi aadam ay u sujuudaan kadib ilaahay subhanahu wa ta'ala markuu fara malaa'ikta in nabiyullaahi aadam ay u sujuudaan way u sujuudayaan iyagoo qaadanaya oo maqlaya amarka eebbe subhanahu wa ta'ala illa iblis mooyaane la'natullaahi alayhi waanu diidaya isagoo ku andacoonaya ana khayran min ana waan ka khayr badanahay marka qaab noocu kaga fiican isagoo wuxuu sheeganayaa annahu khuluqa min an-nar wa laha al-ulu wa anna khuliqa aadam min ad-din wa laha ad-dunu wuxuu leeyahay aadam waxa laga abuuray dhoobo waana hoosaysa anna waxa laga abuuray buu leeyahay naar waana sareysa soo kale wuxuu leeyahay dabku uu ka xoog badan yahay dhoobada kadib ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ka eeriyay jannadii waxa laga eeriyay malaa'iktii waa la fogeeyay sida uu xusayo imaam Hasan al-Basri wuxuu yiri awwala qaas huwa iblis qofkii ugu horeeyay ee ilaahay ku adkaade ku madax adkaada wuxuu ahaa iblis la'natullaahi alayhi markii laga eeriyay iblis ee la fogeeyay iblis wuxuu bilaabay hanjabaad buu bilaabay hanjabaadaasoo ah in dadka muslimiinta ah uu ka leexinayo dariiqa wanaagsan uu kaga imanaya midigta iyo bidixda iyo xagga sare iyo xagga hoose si wanaaga uu seejiyo kadib ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ugu jawaabay qala fal haqq wal haqq aqul la amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay anigu xaqi baanahay hadalka aan ku hadlayna waa xaq adiga iyo cidda ku raacdaba waxaan ku gurayaa jahannama ayaan ku gurayaa waana ballanqaadka ilaahay subhanahu wa ta'ala uu sameeyay cid kaste oo khilaafta amarkiisa markii iblis la eriyay la'natullaahi alayhi ayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala aadam wuxuu galiyay jannada kadib ilaahay subhanahu wa ta'ala nabiyullaahi aadam wuxuu abuuray Hawa ayaa loo abuuray Hawa waxa laga abuuray feer kamid ah feeraha nabiyullaahi aadam alayhi salaam kadib intii la abuurayay nabiyullaahi aadam wax xanuun ah muu dareemin markii la abuuray ayaa la soo istaajiyay wuxuu yiri ma haadihi tani waa tuma waxa lagu yiri waa Hawa maxay ahayd markii hore yiri tani maxay ahayd waxa lagu yiri waa haweeney magaceed baa hadana uu yiri wuxuu yiri waa Hawa baa lagu yiri hadana wuxuu yiri walimaada sumiyat Hawa maxaa magacan Hawa lagu bixiyay waxa lagu yiri li'annaha khalaqat min hayy maxaa yeelay waxa laga abuuray qof nool baa laga abuuray nabi aadan oo nool ayaa feeday Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo Bukhari soo warinayo wuxuu nagu leeyahay istawsu bin nisaa khayra dumarka wanaag mar walba lagu ogaado maxaa yeelay waxa laga abuuray feedha qaloocan
oo loo baahan yahay raggu had iyo jeer inay sabar u sameeyaan hadduu isku dayo inuu toosiyana way jabaysaa nabiyullaahi aadam calayhi salaam iyo xawaa in muddo ah ayay ku jireen jannadii halkaas bay nimcadeedii ay cunayeen ee cabbayeen markay sii gelayeen jannada ilaahay subxaanahu wa tacaala digniin buu sii siiyey ahayd in aanad geedkaana aanad cunin oo dhammaan waxa jannada yaala oo dhan fasax uu idin yahay ilaa hal geed mooyaane sidoo kale aanad iska ilaalisaan ibliis lacnatullaahi calayh ninkaan aad ka taxadirtaan maadaama uu cadowgiinna koobaad yahay ilaahayna subxaanahu wa tacaala ashyaa fara badan buu siiyey oo ay ka mid tahay sida qur-aanka inuugu cad inna laka an laa tajuuca fiiha walaa tacra waxaad ku dhex leedahay jannada in aanad ku gaajoonin oonad maryo ku waayin oonad cabbitaan ku waayin halkii bay nimcadii ku sugnaayeen ibliis baa kolba isku daya inuu nabiyullaahi aadam aabbaheen waswaasiyo uu ku dhaa geedkan cun wax ka fiicanba intan aad helaysaaye kadib uu u soo fikiray waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin dhaar buu ku dhuftay laba shay buu ugu dhaaranayaa laba shay ayuu ugu dhaaranayaa waxaanuu ku leeyahay waxaad helaysaan khulud in aad weligiin waaraysaan oona aanad dhimanayn wa mulkun laa yabla iyo boqortooyo weligeed aanad baaba'ayn waa labada shay ay bilaadanku jecel yihiin inay lacag fara badan ay helaan iyo in aanay geeriyoonin waa labada shay ay bilaadanku isku waafaqeen weeyaan kadib xawaa buu imanayaa shaydaanku ibliis lacnatullaahi calayh markuu u yimaado wuxuu u sheegayaa in geedkan loogu diiday inay ka helayaan in ay waarayaan oo ay weligood aanay dhimanayn iyo inay helayaan boqortooyo weligeed aan baaba'ayn oo nimcada iyo nimco ka sii fara badanba ay helayaan kadib xawaa baa u imanaysa aadam waxay ka dhaadhicinaysaa in geedka ay cunaan si nimcadan meel ka sii sarraysa ay u tagaan way cunayaan markay cunaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaraya jannadii waxaa laga qaadayaa maradii saarnayd oo waxaa muuqanaysaa cawradoodii kadib markaas buu dareemayaa aadam calayhi salaam inuu qalad galay ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u laabanayaa uu cararayaa uu tallaabo dheeraynayaa kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dhawaaqaya waxaanuu ku dhahayaa yaa aadam miyaad iga cararaysaa kadib wuxuu dhahayaa aadam yaa rabbi kaama caranaye laakiin astaxyi minka ilaahow waan kaa xishoonayaa kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala buu baryayaa nabiyullaahi aadam calayhi salaam wuu murugoonayaa in badan buu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayaa kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddii waa ka aqbalaya waxay dhahaan culimmadu 10 shay ayaa laga dhaxlay macsidaa nabiyullaahi aadam uu ku kacay haddii 5 ka mida aynu soo qaadanno ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi aadam waa canaantay waxaanuu ku canaantay inuu geedkaa cunay 2 ilaahay waa fadeexadeeyo waa kan maryihii yahuugi ka saaray ilaahay wuxuu ka soo fogeeyey jiwaarkiisii iyo agtiisiiyo oo waxa dhulkaa la keenay sidoo kale in muddaabaa la kala fogeeyey isaga iyo xawaa oo nebi aadanna waxaa la keenay hindiya xawaana waxaa la geeyey jiddo ayaa la geeyey midka shanaadna dhexdooda waxaa la dhex dhigay nabiyullaahi aadam qoomkiisa colaadna la dhex dhigay oo waa adigaa arkaya maanta in dadku ay iswada dilayaan kadib nabiyullaahi aadam calayhi salaam ilaahay towbaddii waa ka aqbalaya wuxuu nebi aadam ku celcelinayaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin ilaahayow naftayda waan dulminnay haddii ilaahow dembidhaaf aadna siin weydo waxaannu ka mid ahaanana kuwa khasaaray kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf buu siinayaa xajarul aswad kuu imanaya waanu ku dul ooyayaa nabiyullaahi aadam calayhi salaam nebi aadam yo waxaa kulmaya nabiyullaahi muusa calayhi salaam
waxaanay ku kumayaan fi samaawaati alculaa nabi muuse ayaa ku dhahaya nabiyullaahi aadam calayhi salaam anta alladii akhrajta annaasa bidembika min aljanna aadamoo adigu waxaa tahay kii dembigii uu sameeyey ummaddu jannada ay kaga soo baxeen kadib nebi aadam wuxuu ugu jawaabayaa uuna ku dhahayaa innahu qad katabahu allaahu calaya qabla an yakhluqanii وأنا ما سمينه وقدر الله سبحانه وتعالى يقرأ إنتان لي أبورين بكهر حق سنة محمد كلي صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى آدم يا موسى أيا حضن أحمري نبي محمد صلى الله عليه وسلم هبينك لو يقاني الإسراء والمعراج كر لو قاضي أعماش لو سيدي بيي ayaa samaa dunyaha markay marayaan waxa uu socdo nabi maxamed iyo jibriil ayaa jibriil baa ku dhahaya malaga furaheeda hay samaa dunyaha iftax buu ku dhahaya samada fur marka wuxuu dhahaya malagaas man haada waa kuma buu dhahaya aan ka fure wuxuu dhahaya haada jibriil kani waa jibriil buu dhahaya kadib waxa lagu dhahaya hal macaka ahad meecidi kula socota ayuu dhahaya ha muhammad baa ila socda haddana wuxuu dhahayaa miyaa la soo diray haa waa la soo diray kadib marka albaabkii laga soo furo ee samaa dunihii ay soo galaan ayaa nabi maxamed indhihiisu waxay qabanayaan sallallahu alayhi wasallam nin hareeraha dad ay ka xigaan labada koona dad ay ka xigaan midig iyo bidixba oo markuu xagga hore eega uu qoslaya markuu xagga dambe eegana uu murugoonaya waana ooyaya كدنا محمد صلى الله عليه وسلم وحويدين يا جبريل عليه السلام ننكن وايو وحدها يا آدم وين عليه السلام كدنا نبي الله آدم أيا كلها يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم مرحبا بالنبي الصالح والابن الصالح سو دو بدها يا نبي وناك سنايو يويلكي وناك سنايو نبي آدم عليه السلام حدينو اغنا ويلش اولها اما عرورته اولها سدا uu sheegay al-imam Abi Ja'far ibn Jurayr lagu xusay fi kitab al-bidaya wa nihaya wuxuu leeyahay la iskuma waafaqsano ama la iskuma raacsano inta caruur uu dhalay nabiyullaahi aadam alayhi salaam marka laga yimaado qaabil iyo haabil laakiin waxay sheegaan culimadu in Hawa ay dhashay 40 caruur ah oo 20 caloolood ku dhashay taasoo macnaheedu tahay inay mataan ahaayeen marba laba ay dhalanayeen waxa kale oo ibn isxaaq leeyahay waxa yahay wiilashii nabiyullaahi aadam waxa yahay tiradooda 120 oo iskugu jiray wiil iyo gabadh kii waxa la isku waafaqsan yahay qaabil iyo haabil waxaynu soo gaadhnay waa guntiga gabagabadii nabiyullaahi aadam alayhi salaam waxa uu imanaysa geeridii aadam isagoo muddo noolaa ayaa sida uu soo warinay ibnu damra sacdi markii malaku mawdku u yimid ayaa nabi aadan wuxuu u xiisayaa midhihii jannada kadib caruurtiisii buu ku dhahay orda midhaha jannada ii soo qaadaan wax ka cunay iyagoo socda oo midhihii doonayay soo qaadaan ayaa waxa ka hor imanaya malaku mawdkii baa ka hor imanaya magoo ka hor imaado isagoo wata oo soo qaatay wixii lagu kanfayay wixii lagu meeray wixii lagu xandayay ee la marinayay ya qalabkii kale lagu aasayay ayaa wuxuu weydiinaya malaku mawdku wiilashii xageed aadaysaan waxay u sheegayaan in aabahood u xiisa midhihii jannada oo soo qaadayaan wuxuu ku dhahayaa aabihiin waqtigiisii bay gaadhay fakhala bayni wa bayna al-malaa'ika rabbi asa wa jalla waxay gaadhay waqtigii loo kala baxayay aadam iyo rabbigii uu yimid malaku mawdkii uu ka qaaday aabaheen aadam naftii waanu maydhay uu kanfay uu xanday waanu aasay luxudkina waa loo qaday isagoo leh yaa bani aadam haadihi sunnatakum reer bani aadamow taasi waa sunnadiinna haasoo macnaheedu tahay
qofka in la maydho in la kanfo in la aaso in lagu tukado waxay dhahaan culimadu qofka bini'aadanka ah saddex xaq buu leeyahay xaq intaanu adduunka iman buu leeyahay midna marka dhashuu leeyahay midna marka la aasuu leeyahay mid intaanu adduunka iman buu leeyahayo waxay tahay in waalidka hooyo fiican uu ku raadiyo ama aabuhuna hooyo fiican raadiyo hooyaduna aaba fiican raadiso markuu ilmuhu dhashana xaq buu leeyahayo in la tarbiyadeeyo in magac fiican loo bixiyo iyo in wax la baro qofkuna markuu dhinto xaq buu leeyahayo in la maydho in la kanfo in la aaso in lagu tukado marka wuxuu leeyahay yaa bani aadam haadihi sunnatakum reer bani aadamow tani waa sunnihiinna miskul khitaam salmaan radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa ta'ala markuu nabiyullaahi aadam u abuuray wuxuu ku yidhi waaxidatun lii wa waaxidatun lak wa waaxidatun baynii wa baynak nebi aadanow saddex baan kuu sheegayaa midi adigaa gaar u leh midna aniga ayaa gaar u leh midna waa dhexdeenno way naga dhaxaysaa mid adigaa gaar u loo waa in aad keliga i caabuddaa shirkina aanad samaynin midna adigaa gaar u loo haddaad i caabuddood camal fiican la timaaddo abaalmarinteedaan ku siinayaa midna dhexdeennay taallaayo waan wada leennahayo haddii oo waxaanay tahay mas'alatu ducaa waa ducada haddaad aadi barido oodi waxay weydiisato anna caddaha waan ku siinaya waanan ku arsaaqaya sida uu soo warinaya axmed xaggana waxaan ka fahmaynaa in ducadu ay shay muhiim ah tahay wakhtigan aynu ku jirnana waa mawsim baraka leh oona u baahan inaynu aad u ducaysanno qofka bini'aadankaana uu khaldamaa waanu dhacaa gafku laakiin waxaa muhiim ah in qofku allah tabaaraka wa tacaala dambi dhaaf uu weydiisto wax fiican oo khayr qabana uu weydiisto waxa ugu wanaagsan ee allah tabaaraka wa tacaala la weydiistana waxay tahay waa jannat alfirdaws alacla ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo jannooyinku way kala sarreeyaan waxaana ugu sarraysa firdaws alacla السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسأل الله السلامة والعافية اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عامة دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار كلها وما قرب إليها من قول وعمل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته